assalaamu calaykum. Maanta waxaan mowduuc yar ka soo diyaariyey qorraxda dhulkeenna iftiimisa. Balse marka hore, waxaan la yaabaa dadka qaybtood oo jaahilnimada mooda inay nicmo tahay, oo markii lagala hadlo kownka iyo dhulka iyo qorraxda iyo meerayaasha, waxay dhahaan war cilmi gaaleedka ha noola imaan. Horta soo Ilaahay nama farin kownka inaan fiirino oo ku fakarno. Markaad ogaatid suu kownkan Ilaahay u abuuray, ayaa waxaad garanaysaa weynidiisa iyo awooddiisa subxaana. Haddii ay reer galbeedku muslimiinta uga hormareen cilmigan, ma inaad fariisatidba oo ka hartid horumarka. Horta muslimiintu waagay xadaaradda lahaayeen cilmigan aad bay u danayn jireen. Maantada tan la joogo raadka ay ku reebeen cilmigan ayaad arkaysaa. Aan tusaale yar soo qaato. Soo ma ogid in xidigaha habeenkii muuqdo oo dhan in badankood ay reer galbeedku af carabi ugu yeeraan. Wikipedia page dheer oo xidigahaas magacoodu asalkiisa uu carabiga yahay ayaa jira. Xidigahaas waxaa ka mid ah xidig la dhaho Aqrab oo ka timid kelmadda carabiga ee aqrab ama dibqalooca, iyo xidiga Adhiil oo ka timid kelmadda carabiga ee adhayl oo ah saynta, iyo xidiga Adhiib ama yeyda, iyo xidiga kale oo fara badan. Aan u soo gudbo mowduuceena. Cadceedda ama qorraxdu waa xidig. Dad badan ayaa saa u fahansanayn. Xidigaha iyo qorraxdu labaduba iftiinkooda iyagaa dhaliya, laakiin xidiguhu maadaama ay aad nooga fog yihiin waxay u muuqdaan wax aad u yar. Wixii iftiinkiisa dhaliya waa xidig sida qorraxdeena oo kale. Kuwa aan iftiinkoodu dhalin waxaa ka mid ah meerayaasha dayaxa iyo dhulkan aan ku noolnahay. Iftiinka dayaxu maaha iftiin uu isagu soo sii daayo, oo waa iftiinkii qorraxda oo ku dhacay. Haddii dayaxu iftiinkaa lahaan lahaa sida qorraxdoo kale, ayuu mar walba oo aan aragno iftiimi lahaa, laakiin sidaasi ma dhacdo, oo dayaxa qaybtiis ayaa mugdi ah, oo ah qaybta aysan iftiinka qorraxdu ku dhacayn. Haddaba sidee ayay qorraxdu u samaysaa iftiinkeeda? Waxaa ka dhaca qorraxda dhexdeeda qaraxyo nukliyeer ah. Laba hydrogen ayaa nucleuskoodu isku dhacaan, waxaana ka dhalanaya maaddada helium iyo energy aad u weyn oo keena iftiinkaas iyo kulkaas qaybi naga soo gaarto. Waxaa lagu qiyaasaa 1 sakan oo kasta inay qorraxdu soo sii dayso energy u dhigma 100 bilyan oo nukliyeer awooddiisu tahay 1 megatan. Laakiin maxaa keenay in qaraxyada qorraxda gudaheeda ka dhaca inaan maqli weyno? Horta si aad cod u maqashid waa in meel uu soo dhex raaco ay jirtaa. Waa inay hawo jirtaa ama biyo ama derbi oo kale. Laakiin haddii aan codka aysan waxba idiin dhaxayn, ma maqli kartid. Tijaabo sidaas cadaynaysay ayaa jirta oo gambaleel ayaa la dhex gelinayay galaas. Gambaleelkaas caadi ayaa loo maqlaa bilowga, laakiin markii hawada laga saaro dhalada, gambaleelkaas lama maqlo, sababtoo ah codku hawadii uu soo raacayay ayaan jirin. Waa sidaas oo kale cadceedda, qaraxyadeeda iyo codkeeda ma maqalno, sababtoo ah hawo nooma dhaxayso. Qorraxdu badankeed waxa ay ka samaysan tahay 2 gaas oo balaasma noqday oo holcaya, hydrogen iyo helium. Haddaad i weydiisid oo seebaan ku ogaanay waxa ay ka samaysan tahay, ilaa maba aanan u dhowaan oo maba la tagi karo korkeeda. Qorraxda kaliya maaha, waxaa jira qalab xataa ku ogaan karno xidigaha naga fogfog waxa ay ka samaysan yihiin. Qalabkan ayaa waxaa la dhahaa spectroscope, oo waxaa lagu ogaan karaa iftiinka qorraxda iyo xidigaha ka yimaada maadooyinka ay soo dhex mareen. Haddaba iftiinkaas haddii uu hydrogen ka yimi iyo haddii uu oxygen ka yimi, qalabkaas ayaa noo sheegaya. Waa waxa aan u ognahay maanta in xidigaha iyo qorraxda waxa ugu badan ay ka samaysan yihiin ay tahay hydrogen iyo helium. Taasi waxay keentay xataa in heliumka intaan dhulka laga helin ayaa qorraxda lagu arkay. Sanadii 1868 ayaa saynisyahan la oran jiray Pierre Jules Caesar waxa uu spectroscope-kiisa ku arkay maado la garan waayay waxa ay tahay oo aan dhulka horay looga aqoon. Maadadaas ayaa kadib waxaa loo bixiyay helium, oo ah magaca Giriiga oo ka timi Helios, oo ah waxa ay Giriigu u yaqaanaan qorraxda. Qorraxda ayaa dhulkeena faa'iido u leh oo nolosheena oo dhan ayaa ku tiirsan. Dhibaatana waa noo geysan kartaa. Laakiin Ilaahay ayaa dhulka waxa uu siiyey gaashaan magnad ah iyo weliba hawada dhulkeena ku hareeraysan. Qayb badan oo ka mid ah falaaryo ilaysyada ee dadka dhibi kara badankood waxaa celiya gaashaankaas uu dhulku leeyahay. Dadka u dhow North Pole-ka iyo South Pole-ka ama qudbi shimaali iyo qudbil januubiga, sida dadka ku nool waqooyiga Norway iyo waqooyiga Canada, ayaa waxay arkaan samada oo iftiimaysa.
iftiinkaas ayaa waxaa la dhahaa aurora oo ka dhasha gaashaan magnadeedku uu dhulku lahaa oo la falgelaya qorraxda waxa ay ku soo sii daynaysay. Mararka qaarkood ayaa caasifad ama duufaanno xoog badan qorraxda ka timaada. Waxa ay duufaannadaasi khatar geliyaan satellaytyada dhulka heehaabaya iyo weliba baalayaasha korontada. Sannaddii 1989 ayay ahayd markii duufaan sidaan oo kale ah ay keentay in meelo ka mida Kanada ay koronto la'aan muddo ku jiraan. Intaas ay noogu jooga macluumaadkii qorraxda ee maanta soo aruuriyay. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.